شان iyo labaatan sano kadib waxaa markii ugu horeysay dalka Soomaaliya laga daahfuray shirkadda caymiska ee takaful ee geeska Afrika. Munaasabadda lagu daahfuray shirkadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxmuud. Xubna ka socday labada gole ee dawladda, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ka hadlay caymiska iyo waliba faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Macnaha takaafulka iyo tacaawunku waxaa weeye xoolaad bixinaysaa, waxaad u bixinaysaa fii sabiilillah, tabaruc baad u bixin. Waxaad leedahay dadka muslimiinta ah waxay ay dhibaato ku dhacdo, hadday abaar dhacdo, hadday qof musiibo gaara ku dhacdo, hadduu shil galo, ha lagu bixiyaad leedahay. Yacni qasab ma aha in wax kuu soo noqdaan, yacni waa tabarucday, ilaah dartii baad u bixisay. markuu tacaawun markuu yacni takaafulku sidaa yahay wuu fiican yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa goobta waxa uu ka sheegay inay si diiran ay u soo dhaweynayaan takaafula, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaadato barnaamijka dhiso dalkaaga oo xilligani si habsami looga soconaya 17 degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, markaa shirkadda takaaful arrintaas waxaan usoo qaado waxay tahay inaad degta ku haysaan idinkuna inu ku tashanayna sidaad noogu tashanaysaan inaad kaalintiidi kaga aadan ka qaadataan dib u dhiska dalka, gaar ahaan caasimada Hooyo, caasimada dalka Hooyo ee ku aadan mashruuca dalkaaga dhiso. Annaga magaalada waxaan rabnaa inay ka gudubto bacdamaa dowlad rasmiga la helay, inay ka gudubto xilli ay uun kaliya ku tashato yacni taageero yacni dibadda ka imaaday. Shirkadani caymiska ee takaful ee geeska Afrika ayaa xarumo dhowr ahi waxa ay ku yeelan doontaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana la gaarsiin doonaa magaalooyinka Soomaaliya iyo weliba meel walba oo looga hadlo afka Hooyo ee Soomaaliga, iyadoona fursad u noqon doonta jiilka Soomaaliyeed ee ka soo baxaya jaamacadaha si ay shaqo uga helaan. Cumar Xaaji Xuseen waa maareeyaha guud ee shirkadda takaful. In meeshaasi dhibta ay geysatay wax lagala qabto, iyagana lagu soo celiyo tareenkii ganacsi ay saarnaayeen. 5,000 oo litir oo badrool iyo diesel ah ama nafta oo meesha ugu jiray hadday gutaan, ma sidaasay nolosha kaga hadhayaan? Hadday takaafu ku jirayaan, insha allahu ka hadhi maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxmuud ayaa ka hadlay faa'iidada uu maalgashiga u leeyahay dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Faa'iido badan oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ku jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, marka ha loo soo hadiiro, hana la isticmaalo adeega shirkadan caymiska ay bixinaysa. Haddii aan shirkada adeegeeda la isticmaalin, dee jiritaankeeda marka adeegeeda laakiin haddii la isticmaalo, maalin walba inay sii horumarto oo lacagta ay hesho meel kale sii geliso oo wax kale haddana mujtamac u baahaya ay kusii samayso ayaa suuroobaysa suuragala. marka waxaan leenahay ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo maalqabeenkii hantiilayaasha soo abaabula shirkada aan hambaryo, dadka Soomaaliyeed sidoo kale waa u hambaryaynaynaa. Shalay fursad ayna haysanin ayay maanta haystaan. Shalay fursad yacni ka jirtay meelo kale iyo meelo fogfog iyo dalal kale iyo ayaa maanta gurigoodii iyo muxuu ahay gogashoodii taallo. Madaxweynaha dalka ayaa xariga ka jaray shirkadani qaabilsan caymiska ee takaful ee geeska Afrika. Ha inta badan madaxdii goobta ka hadasha ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan dalkooda xilli qarashaad badan ay geliyaan dal aan dalkoodii ahayn. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.